nsmaynay priorities riority nomber oo aan rabno dalkan in investmentiga uu galo waxaa waaye waa wax soo saarka oo ay kow ka tahay beeraha <laughs> marka e waa fursad aad u fiican e ayaa ayaa meel kastoon tagno waxaan e iibgaynaa waxa aan haysanno oy beerahu ugu horeeyaan xooluhu ku xigaan kalluumaysiga wax soo saarkeenna ayaan ayaan iibgaynaa waxaanan hubaa inay imaan doonaan ganacsato waaweyn dowlado oo e soo eegi doona dalkan u imaan doona sidii ay u maalgashan lahaayeen oo ay billions of dollars u gelin lahaayeen wax soo saarkeenna n maalin dhoweed waxaan joogay ciraaq Uh, waxaan rajeynayaa bisha augost waxaa imaan doonaa e, ganacsato aad e, iyo aad runtii e, ugu waaweyn dalkaas oo iyo wasaarado ay hogaaminayso wasaaradda beeraha e iyo xanaanada xoolaha iyo e wasaarad iyo kaluumaysiga waxaynan u socdaan inay heshiisya inagala galaan oo ay inaga qaataan beeraheenna oo mooskii iyo cambihii iyo maxaanku dhahaa simsintii iyo innaga wax soo saarkeeni ee quruxda badan ee hadda halkaas iga muuqda ayay rabaan in ay ayay sidaad ogtihiin lii liinteeni limbabeelada la odhan jiray iyo mooskeennu dee adduunka waxay ka yihiin magac aad u sarreeyay kuleeyihin marka cid waliba waxay ku fekeraysaa inay soomaaliya ka soo dhoofsato maxaanku dhahaa mirahaas aadka u wanaagsan inay ka soo dhoofsato aayay ku fekerayaan marka waxay aad iyo aad u danaynayaan inay yimaadaan dalka wayne imanayaan sidoo kale xoolahay rabaan inay dhoofsadaan gaar ahaan loda iyo iyo ari ayay rabaan inay ayaguna ay kimiyaad aad u badan oo tiro badan inaay u baahan yihiin inay ka dhoofsadaan waxaa imaan doona dad dhakhaatiir ah khubaro oo eegi doona maxaan ku dhahaa dhinaca technicaly caafimaadka iyooiyo wi la xiriira ayagana eegi doona oo la socda hadii ila idhada imaan doonaan egybt ayaa ayaguna aad ogtihiin inay diyaar yihiin oo rabaa inay kumannaan xooleheenna ah inay qaataan oo sudan ay ka qaadan jireen hadda ka hor sudanna markaa dadkaa walaalahanahay allaufududeeyo ayaana jid xuno aynu soo marnay ayy aadeentaawaxay keentay in markaay waayaancunadii ay heli jireen ina aaliyooaa aaldiyidadarted waaydiyaaru yihiinayaga rabaan inay xoolhen aataan ayya diyaau yihin marka دلك والله صو صعدا إن investment لو سمايا الرهبا إن حوليس يبيريس يحسو ساركيس لسمايا الرهبا أنجو كحكومة ها وحان سماي برنامج إن شاء الله سنة كندمات دمات كيس بلابن دونا لكن هذا قرشيس يحوجو صعدا ولا على هذا National Transformation Plan أو NTP beeraha iyo xoolaha iyo kaluumaysiga in la geliyo dalka somalia marka banbl roject aan samaynayno haddii la ihahdo rojectska number wuxuu noqon doonaa wax soosaarka ayuu noqon doonaa insha allah marka waxaan rabnaa in annaga laabis baan samaynay oo aga ay wada fadhiisan doonaan hal meel ay fadhin doonaan xukuumaddii iyo rivate sectorkii oo ay beeraleydu ku jiraan waxaan rabnaa inay halkaas ka soo dhalato fikrad isku darsi ah oo loo wadadhanyaloo wada dhan yahay oo transform garaynaysa innaga wax soosaarkeen marka dad badan baan tababarnay waan private sectorka o waan la xidhiirnay waan waan wada shaqaynaa arintaasaa si weyn u socota dalka marka n waxaan wax soo saarkiisa iyo horumarintiisa dhaqaalaha <muchas> waxaa liid ka ah oo ka noqon doona rvat sector <muchas> ma aha <muchas> doladu xukuumadu inameel ayiska fadisatamah dhaqaala waatok haya dadka waxaaaaalysohaqaalaysiina inaga kuweenna iyo kuwa kale oo dibada inooga imaan doona intaba waxaan rajaynayaa in wadankan si weyn loo maalgashado ayaarajy hadii lahado marka taasna waa socotaa si weyn baan iyadana u wadnaa hadii laao rioratyna saasay noogu tahay oo ntbga markala fiiriyo rvatsector saasuu liidka uqaadan doonaa insha alla sidaad ogtihiin suuqyada caalamiga laftooda inaga wax soosaarkeena waa u furanyihiin weliba anshuur laaan cina ayaan maal dhaweed la heshinay oo alla wixii aan soo saarno canshuur la-aan suuqaas weyn waanooa marka eh, eh, inagaynagu xidhan tahay waxaan soo saarnay iyo qualities waxaan soo saarno ayay nagu xidhan tahay lakiin waa suuq inoo firan waxaad otihiin east african community aan ku biirnay oo eh, ayaga lafteedu suuq weyn oo dad eh, maxaanku dhahaa nisbillion ku dhow aan ku biirnay waxaa eh, laynaga rabaa inaynu aan fursad u haysanaa inaan u dhoofino ayagana oo waxaan haysano a an, aan geyno ayadana fursadaas <muchas> way inoo furan tahay waana fursad kaali ah oomuhiim wa intaasoo dhani waa fursado jira oo waxsoo saarkeenna eeaan kor ugu qaadi karno haddii ilah idhaahdo aana niyeysannahay insha alla inaan koru aadno arinteena aan kor ugu aadno bandhigan oo hadda maanta wasaaraddu soo bandhigtay waxa unaan u yahay introduction iyo itijaah uu caddaynayaa meesha ay xukuumaddu u socoto iyo meeshaay dowladdu u socoto iyo sida loo qiimaynayo iyo siday priority ay noogu tahay eearinta waxsoosaarka gaar ahaan beeraha marka in dhammaanteen aynu sidaas aynu u wada fekerno isku duubnaadno ee kana shaqayno sidaaynu usoo saarana wax soosaarkeena aynu uxoojin lahayn ayaa ayaa loo baahan yahay arintaasna waa arrin ka soo bilaabanaysa securityga ilaa wada shaqaynta xukuumadda iyo rivate sectora iyo public sectorka ay wada shaqaynayaan oo ay ay si dhow wada shaqaynayaan iyo soo dhawaynta einvestorieska ka imanaya ee dibadaha ka imanaya waxaan aad ugu adkaynayaa dadkeenna ganacsatada iyo rivate sectorkeennu inay xoog saaraan wax soo saarka ooy hantidooda geliyaan waxsoo saarka faa'iidadu meeshaasay ugu jirtaa suuqaqna saan sheegnay waa buuxaan meel kastay ka buuxaan dowlada waxaa saaran inay abuurto suuqyadii waana ka shaqayneynaa anaga cidii qaadan lahaydna weydiiylaakinsoo mrain lasoora halkaasay faaiidadu ka imanysa marka aynu dhammaantan ka wada qaab qaadano waxsoo saarkeenna aynuna maxaanku dhahaa السودان تمر كي أي أي أي, اي قبضتان عسكرة ميلitary كو هذا ما هو كهربة وحال ويسوون عنا قبتين ما دام أي أي محن كده ميلitary كي أي ضلكوا قبضتين مركا واحد ويسكت شدان مركا واحد هين نأكل مين ما نزرع وحن عناينا وحن صوصارنا go-aankaasay gaadheen marka waxay gaadheen markii dambe de inay dunida u dhoofiyaan wnt faaid noqdo kabatwiii inay noqoto meesha ugu badane wa laga soo dhofsaantmaratrtggas aateen oo ah waxaan soo saarnaan cunana anagu ama hayso ama cunaabate amawa adig k taal arainagana aynu strtggaas wax lamid a aynu qaadano oo aan iska dayno weliba hadda waxaad ogtihiinb maaragtay

waa inaynu digirta farsamo keeno maaanays waa inaynhesaman wa kalekusamaynaa marka farsamooyinkaasi wa ynaga maqan yaiin agga cuntakariska waanaynagaga fiian yahay marka inaynu siyaabo kale u adeegsanooo dadka jeclaysiis oo macaanaysiisa oo huteelada waaweyn iyo maaankudhahay mahaayadaha waaweyn iyo kullii maaragtay ag lagu kariyo oo cuntada ugu fiian gu maaanogu farashsan waaye laakiin waxay ubaahan tahay in waxoogaa la suugasugeyay ubaahan tahay marka taasna inaynu si unu helno oo dadka farsamo yaqaanada ay noo sameeyaan baan ubaahannahay aad iyo aadaad umahadsantihiin bandhiguna waa in furanyaha intaasaawaaae adigaiy waiada iydahea